ilmaha isaga oo garan kartaa hal qof oo fursad u siday u yahay marka maxamed abd al bayn aduuna ku leeyahay wuxuu ugu jawaabay ha laakiin waajibkiisii buu kutay waajibkaaga inaad gudubto in qof walbaaba gutaa xilliya maaha marka isaga ayaa keenay fursadda dhalinyaradii badnayd ee caawa halkan taagnay niyaqaar badan aan soo istaagin in aan taasoo celiyo qaybna waxay ka ahayd runtii oo saamaynta ugu weyn noloshayd ninkay ugu le weyn aan isleeyahay ilaahay ka sokow isaga mas-uulka wax aan ahay caawiye meesha aan joogo ma ardayda aan dirayna waxaan u rajaynayaa iyaguna mas-uuliyad ah inay soo gudbiyaan iyo maalin kale waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweyne cabdiraxmaan farole oo isaguna ii dhiibay xilka tijaabada ah ee siyaasadda wasiir waxbarashada iga dhigay ana waxbarasho ma soo baran kamana shaqayn weligii hadda kahor waxbarashadaydu maaha waa yaray nabadeeduna maaha marka waxay ahayd iyada ruuxeedu in la isku qabo nim aan ashad lahayn in ugu tijaabiyo ilaahay aan u ceebatoray inaga igu ceebatarana waa mahadnaqaya waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweyne farmaajo oo isaguna fursad kale oo siyaasadeed oo adkayd maalinkeeda isiiyey oo shaqo aan horey soo qaban igu tijaabiyey dabcan isagu aan weligay arag laakiin imaqlay oo keliya oo raadkayga keliya dewraacay intaa ka bacdi waxaan jeclahay si rasmi ah inaan horteena ugu dhawaaqo marka ugu horeysa inaan taaganahay xilka madaxweynenimada ee dowladda puntland 2019 waxaan la idin weydiisanayaa gacantiina iyo taageeradiina idinka intaad saamaynta kuleedihiin maxaan ku doonayaa inaan u tartamo xilka laba sababood midda koowaad waxaan leeyahay aragti iyo feker aan isleeyahay waxaad ku wajihi kartaa caqabadaha hor yaalla maanta oo haddii aan fursadda helo aan ku wajihi karo midda labaad oo aan isleeyahay waa ka muhiimsanaan kartaa waxa weeye inaan hormuud u noqdo aragti iyo dhaqdhaqaaq cusub oo feker oo jiil cusub ay qaadaan oo tooshka la sii wado oo dhallinyarada halkaa ka istaagtay wuxuu ka dambeeya aan tooshka ugu dhoyo oo ay aragtiina hogaamiso oo aan doodaas iyo fekerkaa aan qayb ka noqdo haddii lay doonto maxaan qaban maxaa ii ah qorshe oo muhima caawa maaha habeenka ay ahayd inaan soo bandhigo manifestada barnaamijka doorashadayda laakiin waxaan soo duurdhigayaa duumarayaa meelaha ay tahay inaan xooga saari doono oo gundhiga u noqon doontaa barnaamij dambe oo siyaasadeed aan sheegi doono kow maxaa ka ah amniga inay puntland hesho amni iyo deganaan laysku hadlayn karo taas oo loo marayo waxa ay u baahan tahay in la dhiso ciidamadeedii in la sugo amnigeedii in caqabadaha taagan laga hortago markale maahi anigu khabiir ku takhasusay arrimaha amniga laakiin taladeeda iyo fekerkeeda iyo khubaradeeda anigoo raadinaya walwalka amnina qaba oo 20 sano ka bacdi uu jiro oo farimuhu badan yihiin waxaan siinayaa mudnaan xoog leh inay puntland nabad ku seexato kuna soo toosto waxaan qodob kale oo muhiim ah xoogga saarayaa in la helo koboc dhaqaale dhaqaaluhu waa waxa keliya oo saamixi kara hawsha aada rabtid inaad qabatid haddaad rabtid inaad waxbarasho ka shaqaysid iyo haddaad rabtid amni ka shaqaysid waa inaad resourcigeedi heshaa marka waxaan ka baaraandegayaa oo dul istaagayaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha puntland resourcigaynu haysana loo miiqaamin lahaa mid cusubna loo abuuri lahaa gacan ammaanana loo gelin lahaa sidii loogu talagalayna loogu dhaqmi lahaa anigoo khubradeeda iyo fikirkeeda iyo caqligeeda raadinaya waxaa iga go-an ama iga go-anaan doontaa in aan kobac dhaqaale oo laysku hadlayn karo oo baahiyaha ina hor yaalla dabooli kara inaan abuuro si aan u wajaho caqabadaha waaweyn qodobka saddexaad oo saldhig u noqon doona barnaamijkayga
وأوحى أن ويروا وذكر برسو شوية فلان هشيس أه وذا صعوته يسو نيات سن إلان حسير تنوض ويقول ريان دغب شوية فلان دغن بأساسو هذا اسمه هذي فقال دغن بحوغل أي صدروها وشي جبح فقال دغن وأن قرصودي لهي لنوشرة حسير وحن كان نقول دونا إن أن نبضون نبضون هذا كميدة أو أهتا هرمود كان نقول إن أن نقول أو أن تقضيريو سيدي مد نمو بلشو أو بردة نوره إلها تدهشيسة أيا هون جلترة قلوب كأفراد وحوي أذيك بلشو أو بروحة أو كاملة وهدو يعي وحبرشو يا عافمات يا بيوه يا وحي الله حليلة اللي هرب أن حوق ساريو وحبرشو يا عافمات مره الله حليلة سياسة عرب وحن كي يرى دونا أرهمها فدرالك يا فدراليسنك يا قولك يا دونا وقضبك لحال وقلدك أنه دونا برنامج تيجا تيران تيسان دونا قصر بابو ايدي شيء كرا قضبا ايدي شيء يقول لك ما هذا هو مثلا انا هذا لا يهي فاتيغا راه اري يقول هذا هو هذا يقول فاتيغا راه لا بشر يعني في المثل مرنا وحبرشا ايام يدين كم مثل مرنا سياسة دولة الدحا ايام يدين كم مثل سياستنا هو مثلات يا اديب ريكورد كيغا فاتيغا ايام في فرنسا كيغا يعني بالكوال من الله وهذا كبر الغالي يا إنا هو اللي جبر لكم هو ترى واخرك فالله أنت أنا ذلك جلي أنا أنك دبي أري جي من أول نقطة ميت كنتن أمانو لا أدي دي بتانا هذي سهي ميت ماري ذي يا هذي سهي ميت يا صليت نوا إنا ذي الحشيش وحميهنا وانصمينا يا ترى وذاك ثلاثة تذكاري أنا أقول أديك أنا أقول أنا أقول خبيركم أهي وقت وحين أقول إيسا ترى أدليدهين وأغلقين قدر ستان وأنا أقول إيديكو سمعيكو وحن كلا ساري دونا هاي لها دولة وأذكر الحمراء وحكومة هي بارلمان يوم كرسوك وحي كلا هان دونان تدي حيدود او مدح بنام او كلا شرفن او اس حسابية وان مدنا مد مغن او احاين هاي ده هدو ولده ايانا حوكين دونان وحي نغض دونتا وحان حوك نسارا انستيو شريسة وحان حوك نسارا دونان وحان ايدي كون متلي دونان ويدي كون قامي دونان تاريخ دينا يهمل دينا يتبش دينا يمقام كينا يميسان كينا أيان لكم مثل دونا وحان أقران دونا إن صحافته أي ميس كصوف ريسته وضلي شيء رشيته إن بلشد الرئيب تاهي أي نقدر نحن رشو إن أضياش أم ديسني أي إريق أضياشان إن تعصر لمن وحي ميسا ميسا إن ثلاثة لا عرب أو قفلته وحن رجلان دونا مركا ثلاث لا يسوها يسو أو دليل شيء دليل شيء يجيه كل شيء كروي أيام رجلان دونا يدا وحن صمين دونين سياسة كل سنفرقه يكوح يدلل يدلي يكوح مقع دارا ثلاثة عن قبنايا ثلاثة عن قبنايا وحن قلنا ثلو آن هير بودنانو هايو حان كفو قال دونا إن كو حبل حلتا آن هايو نانيس وغر بيو تاس وان تبنواني انتا سو حين وانيان وحا آن قدقان دونو تحراعا إري يدا يو وحا آخوين عدو أمتا إري وحا كده هيا بودنان يسير ووصا ساسي وحا يحاي قبل تا اينو توقنو وبودنان لو يغانو وقبل تاريخي تكتبيري وغوبي شر وغوبي كيسر دراويشتي سيد محمد عبد الحسن يغوبنا بضوكي وغوبي سلطان محمد علي شريف وغوبي
gobol ismaankii baargaan waa gobolkii sadanooyinka oo gobolkii laga aasaasay SYL iyo dhaqdhaqaaqii dowladda Soomaaliyeed waa gobol taariikhi ah oo tusaale laakiin haddana waa gobol tabashale waa gobol tabashooyin dhaadheer leh waa gobol leh tabashooyinkii ilaa 70-tii 78-tii ilaa iyo 98-tii taariikh uu soo maray sanadihii sugitaanka loo yaqaanay waa gobolka taa soo maray in la aasaaso oo loo yimaado magaca Puntland geedisocotaas ku yar rag baana sameeyey hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed oo duruuf adag ku jira oo niyad bira leh laakiin faramaran ayaa sameeyey nin odayo halkan fadhiyo afar ee mucaawo fadhiyo la yidhaahdo Cabdisiin Cali Turyaan oo ka mid ah siyaasi Puntland wuxuu yidhi Puntland dabeecaddu ma samayn dad baa sameeyey dad faramaran oo hungaah laakiin niyad bira leh ayaa shalay sameeyey wuxuu ahaa mashruuc la mahaabiyey guud ahaana lagu guuleystay oo miro dhalay oo lagu baraaray himiladii laga lahaana badankeeda laga gaaray in maamul laga samaysto lagu baraaro dowlad Soomaaliyeedna laga dhiso taasi waa Puntlandtii shalay Puntlandtii madaxweyne kaasi shantii sano ugu dambeysay inkastoo madaxweynuhu uu wax qabtay oo qabta weliba wax la taaban karo ay ka mid yihiin dhammaystirka labada ayrbuur Boosaaso iyo Garowe ay ka mid yihiin wax waaweyn oo la taaban karo haddana waxaan oran karaa waa hami iyo himilo laga gaadiyey dadkii laga lahaa waxaan oran karaa waa ballan iyo ammaano aan la xajin waxaan oran karaa waa maqaam iyo miisaan hoos u dhacay marka la eego Puntland shantii sano ugu dambeysay markaan saas leeyahay ma jecli inaan noqdo bakhayl oo aan abaar ka dhacaan noqdo madaxweyne kaas madaxweynaha xilka haya waxaan ka codsanaynaa xilliga haray inuu dalka nabad iyo wadashir ku gaarsiiyo waxaan ka codsanaynaa in doorasho xalaal ah oo waqtigeedii ku dhacda in la qabto waxaan ka codsanaynaa in guddi xalliya khilaafka baarlamaanka oo lagu kalsoon yahay oo laga tashaday uu soo xiro oo dadka reer Puntland ay ku kalsoonaadaan waxaan jeclahay in dooda doorashadu ay noqoto mustaqbalka ee aysan noqon wixii tegey waxaan jeclahay in isimada sidii dadka odayaasha halkan ay ka sheegeen oo sheegay isimada gacanta ay ugu jirto taladu oo mar kale annaga iyo dadka noo dhexeeya inay keenaan dad masiirka dadkan mateli kara dad istaahila inuu nasoo hortaago waa ka xumahay xildhibaanadii shantii sano ugu dambeysay in aysan meel sare maqaabka Puntland uga oolayn runtii waa ka xumahay waxaan ka xumahay haddee codna waa ka sugayaa markaan saa leeyahay laakiin waxaan jeclahay in ay soo fulaan dad masiirka dadka ee Puntland u qabma doorashada Puntland ee 2016-ku maxay noqon doorashada Puntland waxay noqonaysaa su-aasha la weydiiyo in la helo Puntland in la helo Puntland ka tirsanta himiladeena rabitaankeena fikirkeena duruufaheena iyo inay noqoto Puntland mar kale iska daba ku wareegta oo ay nuguga kaliya tirino waxaan qabaa inaynaan fursad aynu u haysano oo kaliya inaynu dhisno Puntland inoo qabata erey waxaan ka dhahayaa dhalinyarada iyo haweenka oo ah qayb weyn oo bulshada ka mid ah dhalinyaradu 75% gabdhuhu in ka badan 50% laba kooxood oo bulshada ka mid ah oo wax ku ool ah oo xoog ah oo loo baahan yahay in fursadda ay leeyihiin laga xoojiyay sida ay tahay gabdhuhu waxay qaateen kaalintii ugu muhiimsanayd inkastoo weligeenba gabdhaheenna aynu u hanweyneyn oo ay ka firfircoonaayeen haddana waxaa la qiray kaalintooda ilaa intii barbarkunacay waxaa loo baahan yahay in fursado shaqo loo abuuro waxaa loo baahan yahay in talada dalkana wax laga siiyo dowladdaydu waxay noqonaysaa mid tixgelisa codka dhalinyarada iyo gabdhaha mid ay kaalintooda ku yeeshaan ayay noqonaysaa taasi waxay u baahan tahay marka halgan iyo hawl la qabtay u baahan tahay hawl la qabtay shaqo u baahan tahay
لما هي ولالو وحان عيدو كوها وصوم نفتا لوها تاقا وحاد هي كولا لهاي سلطان تيم عدوها هوشا ان شيغينا وحي ابا هانتا هاي ان لوها وكرا ابا هانتا من يردي ان مانتا وحي هكسني ساين تهريبتو تا وحي كيري ساقوس وكا وحي نقول لها انها تهريب هتهريب لطينا كم مغلما يعني وحي وصول كو تهريب تهريب لهين بلا يكرر بين نوابوه dadiyada waxa la yahay iyagana kalsoonida xadigeenina ee ku kursoonaada inaynu halkan fursadaha ka arko hana u halkan taaginina meel kale oo ina ka fog sidii uu yahay abaanki Soomaalida uu yiri ha ka dayri waliga nolol aad la diri tahay hawdoodin waliga mid fawo ku dayasha waxaad guru ka jira dad kale ayaa kale waxaan qabaa dhalinyaradeenu waxay la mid yihiin dhalinyarada adduunka waxay gooyaan bay gooyaan iyaga fursadaha qaban kara marka waxaan rabaa dhalinyaradu inaysan ahaan tabin marka waxaan leeyahay gankaa kuma dheera caaro gankaa waa saga gankaa kuma dheera caaro aqoontaaduna ma gaabna ma gaagixin aayahaagu dadkaaguna kuma giriifin galbeed yurub kuma yeerin giriinkuna kuma baahan dalayada ee Puntland waxay u baahan tahay inay dalkooda dhistaan oo ku kursoonaadaan laakiin wax loo baahan yahay in fursad la siiyo oo hoos loo eego dowladda aan madaxda ka noqonaya haddaan ku guuleysto waxay noqonaysaa mid xoogaa dhiri gelisa oo awood siisa waxaan rabaa inaan ka dhaho arrimaha la xiriira Soomaaliland iyo Puntland iyo aqoonta taagan oo yaa baan taarkiin badinaa hataana aan ka maqashaan marka ugu horeysa dadka degan Soomaal iyo Sanaad waa dad reer Puntland oo wax ka dhistay Puntland iyagoo miyir qaba oo soo jeeda wax ka dhistay waxaana fulay waxa jira tabashooyin ay ka tabanayaan reer Puntland ama ha ahaato xagga siyaasadda ama ha ahaato xagga amniga ama ha ahaato xag rasho taas waxaa loo baahan yahay reer Puntland in ay hoos u eegaan arrimahaasna garowshiye ka dhigaan dowladdeeduna waxay noqon doontaa mid taa dhigaysata oo gudbaysata arrinta la xiriirta arrimaha taagan Soomaaliland iyo Puntland horta waxay ahayd laba maamul oo dirisa oo muddo dheerna Soomaalidu ay eegaysay oo nabadgelyo kuwada noolaa oo Soomaaliduna ay farta ku fiiqaysay oo ay macaamiil la kuulayay bay ahayd waxaa nasiib darro ah colaad hadda taagan inuu yahay madax ee madaxweyne Muuse Biixi ninka isagu bilaabay inkastoo arrimahani ay muddo iyagu ay soo socdeen Muuse Biixi waa nin weyn oo askari ah waxaan ka filayaa siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalidana waa ka mid yahay dagaal iyo jabhadana wuu yaqaanaa ninkii maanta colaad inuu horseedi lahaana maaha taa waxaa leeyahay Muuse ciidan maalaa la kala baxay boqorka dadka reer Sool iyo reer Sanaagna iyaga oo miyir qaba oo aan xabadda foorka looga hayn aayahooda inay ka fikiraan oo ka tashadaan oo go-aan ka gaaraan iyaga ayaa isla dadka reer Puntland arrintaas waxay ka mid tahay dastuurkooda waana lagu qasban yahay in la difaaco oo la garab istaago arrintaas la xaqiijiyo waxaan dhinaca kale sheegayaa arrintan inaysan ahayn arrin lagu xallin karo qori caalamiis in loo baahan yahay in nabad iyo caqligu uu shaqeeyo laakiin taas waxay ku jirtaa gacanta madaxweyne Muuse Biixi ayay ku jirtaa colaadda iyo nabadda isaga ayaa loo baahan yahay inuu arrintaa wajaho oo aw dadka xabadda dafoorka uu kaga hayo oo ka qaado oo xal Soomaaliyeed iyo odaynimo u dhan anaga waxaan rabnaa dadka inaan darsimo kuwada noolaano uhulaanimo kuwada noolaano arrintaa raadinaan rabo waxaan rabaa inaan ka dhaho arrimaha la xiriira dowladda federaalka waana ka soo shaqeeyaa anigu ma aha nin caraysa oo haddaan la eriyo tuurturo xilka laga soo qaaday waxaan dhihi doonaa badanaa waa wixii aan dhihi jiray markaan halka joogay marka hore waxaan qabaa in dalkan inuu federaal noqdo oo dhismo
وسوق على ميش وميش توبي إذا روح هذا وطلع عضو مصر يعني هذا هذا عمر كان هذا في سوريان إيه واحد كنت من دلال يعني دلال كان هذا كذا بنت الآن أيام هرمود كاحي ماذا حد يسجد ما يستنا نبوح بقدري ماذا حويلي بقدري وحسن شيخ أنا قال فوق كيف دلال أيوة صار وهنا هاي هو صعطة ولنا صعطة وطا لكن واحد يموضة ديلي ديلي بقى يموضة ذلك يموضانا وحوي إسكم من الأولين وحا إسكم من الأولين حكومة يتي كرسوركا يتي بارلمان وحا أذك حد إنا التلادد وحا شرع يقوله وسيح هذا يقوله بارلمان ما داما قراه وسيح هذا أو إنتي سبلا حد سيما قرأيه قرأ بارلمان تاسي وحا يتتر كتاهي إنتو دي دعوه ودود إسمي سامن بعضه وآن قول الله سقلين ترد وحينا خطرت الطهي دول النمدي الصوماليات يتنوذاك جاهي لديران ديرين وحكرو أو موغطة فرقلين إسا صوت رئيسة أو قوة شهان إيضنا مامو القبلاد إيضا مامو القبلاد إيضا وحوية أسانتي تولد فترارك هذا العليس مكلدي سي تولد فترارك هاي سؤال واوي وهي رأيك لائق مضي من عمرسن أي سمس وحكم إذا أهنت سرعة جنسية ده وخطرتي سنة دولي سنة تاجنت وحكم إذا بيبسة ودلق قلبي دقع موسى وحكم إذا في ضد مدح وينيال مع مقبلات يبسك ضيع قوتنا أسرع وحكم إذا أو إيه مقبل أنيقة أرمها دبت وميرها لوك وزي الوقت في دولة الفدرال فهي إكسكلوس معيولة رحي سياسة أرمها دبت لكن هون تيوحا إيه مغضى سياسة أرمها دبتين وإلى روحيه غرضة شيحة وحاول دميسي أرمتا لحبيبت كندا هي سعود العربي وأنا قرأت كريم دولة الدحائن حبطت فوق الله وقفت يقولون اللي يري شيء قدين عادلة شرطان كندا وضل ضد الصومالية أبال وين أقرأي مين وين أقول يلا سعود العربي أنا وضل ولا هنا وإسلامه ويلا فوق هذا علاقات يثالش أنا قد حيثه كما تسبنين إن أنو سؤال هذا سأفل بنا وحالله مداه أنت تبوتي على تريد وحالله مداه أنت سويدن هي سعودية وحالله مداه أنت قضى هي سعودية الإمارات وحالله يا بره يروح فقط في سياسة أهلها هذه بدأ يا صومالية إن كرايس كتير كي ماذا أي يبو كريبو أخيرا ونقدان أو دنعقاها وعراض في ضربنا وحالي موغطة سياسة داس إنا يقرد تحتهي وحالي موغطة سياسة داس إنا يقباهنا دين دوض بلان لقرده وحالي تاسي فريسة إن سياسة أهلنا هذه بدأ فروح هذا ليه هذا بيدو كوي أمني كريب العاشر طرد فدرالك بطنا دورشي قريسة دورشي قريسة وأهلنا يلا قاروة وأهلنا تعالنا يسام مصير كوضة يرهبطان كوضة يمستقبل كوضة وحن دورد فدرالك هي عدك استقو كلبة كعود صنعنا وقنا بجينا إلا يسام أهلنا فرحة لسوبرين وضدت هربون تلان لود دايو آيو هورا إيجا كليا إن أي تلاضي ضيشان إنتا كبعدي صدح سؤال وضدت الويلوي ديو أيان خوانا كتواب ضدت واحد يقول لنا شحو تخلوه ترها قيمة لعقنا مهيسي شنين سنوات كرتها ما حال من احنا نريد تونيكا شين سيا كتواب يا وحاد لا يا هاي ترطن فوق بدحرة شماعة أهلين تلعق ما يستطيلنا وحا لا يا تذكر هاي بنتنا يا مستقبل كوضو برادو دوكان تاو ما ترى أنا وحا نقول تواب يا إن أي بطنا نقطه
waxa la og yahay oo dhardhaaro saddex ah oo la yaqaano oo qol ku xiran oo la tirsado waxay ceeb ku tahay sheegashada Puntland iyo magaceedii difaacdeeda. Qof kasta oo reer Puntland wiil iyo dabar ayay shantii sanaba mar xaq iyo sharaf u tahay inuu halkan soo istaago oo dadka reer Puntland u sheego meesha uu u dhigayo iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu uga dhigayo dadka reer Puntland oo ay metelayaan ama xildhibaano bixin lix wadayaan soo fuleen ama iyagu metelayaan ayaana go-aan ka iskale taas intaa ayaan ugu jawaabiya. Ugu dambayn waxaan jeclahay inaan idin ka tago hal eray oo ah anagu waxaan u taaganahay waan danaynayaa Puntland dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo haween iyo ganacsato iyo qayb kastoo iyada ka mid ah mid ah dan midanaa leh cadow midanaa leh gacmahana isaysata oo horumarsan waxaan raadinayaa inaan hormuud ka noqdo in la helo dowlad Soomaaliyeed. Soomaalinimadu ayaga way muhiimtahay ereyga Soomaalinimo waxa weyn ayuu aniga sumad ahaan iyo astaan ahiin ii marka dowlad Soomaaliya oo mid ah oo federaal oo heshiis ah oo booga dhayatay oo taladeedu aan qolo jiidanayn ee ay dhexda taal oo dariskeeda iyo iyaduba isnabadgelyeynaysa inaan helo ayaan iyadana diyaar u nahay oo aan ka shaqaynayaa. Waxaan aaminsanahay qodobadaas inay yihiin kuwo la gaari karo. Waxaan ka ku baaqayaa in doodeena doorashada Puntland ay noqoto mid dhab, aysan noqon dooda Facebook iyo waa guul iyo maasha Allah keliya inaan uga jawaabno su-aalaha adag ee ay noqoto inaynu kala hufno waxa dadku leeyahay, inaynu raadka iyo aynu eegno, inaynu su-aalaha dhabta dadka weydiino, su-aalaha aynu horyaalaa ma fuduma, waxaynu ku wajihi karaa si waaqici ah runtuna dadka kama nixiso. Waxaan labaaba guulaysanaynaa Puntland, waxaan u rajeynayaa guul iyo baraare. Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa midnimo iyo baraare. Habeen wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba. Wanaagsan. خطبتي مشرحة وانا جاي سنه كلماتي تاريخنا محكمة كهاية دي بلغة من المدفة من انا وقع عشان دونا دي لهاي ما دام هو رايح نجي سنه عشان البلاد اللي غلطها سكوع الصنية والله هو كان كوع الصنية